بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا wanaagsan dhageystayaal daawadayaal halka oo aan maanta barnaamijkan ka qabanayna waa magaalada madaxda dalka Sweden ee Stockholm sida halka idinka muuqato waxaan goordhow sii sagootineynaa Ducaale Ciise Yuusuf oo ah gudoomiyaha golaha hogaaminta ee golaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYC oo booqasho gaaban ku soo gaaray magaalada Stockholm dalka Sweden Ducaale booqashadaadii gaabneed ee aad ku timid magaalada Sweden soo dhaweyntii casho sharaftii iyo qada sharaftii maanta ay ku sameeyeen golayaasha kala duwan ee qaybaha bulshada ee magaaladan gaar ahaan mujtamaca Soomaalida mujtamaca Soomaaliyeed ee ogaadeen iyo mujtamacaadkii kale oo aad maaragtay filaysay maxay tahay dareenkaagu rajadaadu farxadaada iyo maalinta weyn ee shalay ahayd ee barnaamijyada kala duwan halka lagu qabtay runtii farxaday maaragtay magaalada imaado waddanka Sweden oo aan kula kulmo dhalinyaro kala duwan ee Soomaaliyeed runtii doonaysa bal dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirta ama kan dhalinyarada maaragtay ogaadeen ka jirta inay qabtaan aad iyo aad baan ugu farxay si wanaagsan baan naloo soo dhaweeyay haddana insha Allah safar baan ahay waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay joogaan inay dhibaatada ku jiraan ka baxaan dulliga ku jira maaragtay oo ay isu istaagaan maaragtay noloshooda inaan dhageysan ma aan ninka la yiraahdo shardarada ka jira dalka Soomaaliya waxa weeye ninka la yiraahdo Gabriel oo maanta shaqo tagnaa marka taas waxay u taala arintaas waa arin Soomaali u taala arinta halka oo min ma ahayn maaragtay fatax gaaban aan kuma ani was really had a good time and I'm going to say people in UK you have to stand your country help yourself without help if you don't stand your rights no one is going to do it so stand your rights. This is one of the Somalian guys. There's not a country today. He's living in Sweden and he wants to go back to his country. And who's occupying now? Ethiopians. Who's going to support him? Somalians. And we need to change. سؤال labaad oo aan jeclahay Ducaale inaan ku weydiiyo waxay tahay dhawaanahan waxa soo baxay hadallo kala duwan sidaynu ognahay shacabka Soomaaliyeed oo aan garanaynin xuquuqdooda iyo xuquuqaha ay ku leeyihiin dalalka ay ku nool yihiin waxa lagu balaam gareeyaa ama lagu eedeeyaa si looga caqabadeeyo in ay dalkooda difaacaan oo ayaha qarankooda ay ka shaqeeyaan waxa tiina argagixiso waxaad ka timid dalka Britain oo kamid ah dalalka u ololeeya maxaa la yiraahdaa la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada maxaa la oran karaa dadka maalmahan dambe ay caadaysteen inay dalalka Yurub ay xirxiraan iyo shuruucdii aynu soo akhrinay oo aynu aragnay maxay iswaafaqaya dadkan selma la oran karaa ay xirxireen waa argagixiso I think dadka Soomaalida ayaa laga arkay ducafnimada waana wax aad iyo aad u qaabdara oo shacabka Soomaaliyeed maanta lagu arkay anaga Soomaaliya nahay dalka Soomaaliya askana Ethiopia malaha dawladaha kale ee galbeedkan waxa weeyaan xaq baanu leenahay waxaan u sheegaynaa in dalka Soomaaliyeed u talin doona dadka Soomaaliyeed ayna lacagtooda iyo maalkooda iyo naftooda